madax dhaqameed aqoon-yahano iyo xubno ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee wadani oo ka soo jeeda degmada gacan libaax gaar ahaan xaafadda daamiya ayaa maanta magaalada Hargeysa shir jaraa'id ay ku qabteen ku cadeeyay in taageeradoodii ay u hayn jireen xisbiga mucaaradka ee wadani ay kala soo laabteen kadib ayay yiraahdeen markaan ku aragnay cadaalad darro ka jirta xisbigaasi mas'uuliyiintani iyo madax dhaqameedkan oo arintaasi ka hadlayana waxay yiraahdeen cadaalad darrada ka taagan xisbiyada kale markaanu aragnay annagu dawladda ayaanu mar walba garab iyo gaashaan u nahay ama ha hesho ama ha weydo mar walba iyaga ayaanu garab taagannahay waxaan maanta halkan shir jaraa'id ku qabanay annagoo u dhan taas oo aanu ku cadaynayno inaanu maanta ka soo diga roganay xisbiga wadani maadaama oo aanu arkayno cadaalad darrada meesha ka socota waxaad u jeedaan maanta in madaxweyne ku-xigeenkii hore ugu sharaxnaa beesha inaseed cadaalad darrada ku socota la arkayo waxaad arkaysaan maanta beelihii kale oo beelo badan oo kale ay ka diga rogteen oo meesha waxba horta u oolin waxaan maanta halkaan ku cadaynaya ugu horeyn inaanu ka soo baxnay xisbigii wadani oo markii hore gelistiisa lagu qalday يا كوا لو خلدنا أي هاين يا نمن تنكارا وتا وان أمة أدنين حسبك ودني واحد هي أولي هاي معترف أو نكه لنا أنو جرويني كان صوب حني أو نكسو بالريح حسب الحاكم كا ثلاثة هي كل مية أنا جو فهمي ويني وحلا وحنا تيجاه أو وضان أن حسبك ودني وحيا درا طالع مركان كبيرني laakiin sababta keentay inaan maanta ka soo deegaaragno haddana cadaaladda eegno cadaaladdu waa ka soo horjeedka dulmiga qofka dulmiga hadduu qaato ilaahayna uu ku cadaabaa dulmi ma qaadanayno in xaqaygii iyo xuquuqdii aan wada lahayn aan heshiiska ku wada galnay aan doonayna wada helno oo si saamiyo oo wada qaybsan oo walaaltinimo iyo galgacal iyo tixgelinimo aan wada helno loo sameyn waayo waata keentay maanta inaan ka soo deegaaragno xusbiga aniga maanta way فرحد وين بيطهي إلهي هدو تلت يسوع عليي وحسب ذي أنا طوحري يا بياش بيله أنت بدنو أي ما أنت أصلا نقدين ما أنت فرحد بيطهي عاد بفرحد يطهي وحن لا يحي سود وهذا